Lafaha gurbu ile harraganaha ka tegin. Raggii hore ee farsama yaqaanka ahaa ee dhakhaatiirteedii asalka ahaa ee hore intii aan nimankan magaalooyinka wax ku bartay ee dhakhaatiirtii jirin waxaa jiray niman la odhan jiray faraadin baa la dhahaa dhakhtarka horta af soomaaliga faraadin niman faraadin ah oo labta kaba oo madaxa ilaa iminka iyagoo dhakhaatiirtii bateen madaxa lafag intay ka guraan lafag kala geliyaa jiri jiray oo ruuxu sidaa ku bogsada malaayiin sidaa ku bogsatay oo dhakhaatiirta ahaa kolkaa lafaha gur xarraganaha ka tegin buuri maanta waxaynu galaynaa doorasho waxaa loo maratamayaa doorashadii golaha wakiilada ama ka deegaanka waxaa loo baahan yahay inaad baratanto oo aad aad iyo aad u loolanto oo aad ku dadaasho inaad cod badan hesho dalkana aanad xasarad ka abuurin oonad qabyaalad buunbuurin oonad wax dhibaato dadka u keenaya keenin oo aanad wax dadka kala qaybinaya ku kicin baa la doonaya lafaha gurmuul xarraganaha ka tegin adoo loolabaya haddana loolankaag waanu ahada mid sibiyar qabto u socda oo aan dadka kala soocahayn oo dadka kala qaybinahayn oo aan qabyaaladda buunbuurinahayn qabyaaladda waxaad moodaabaa doorashooyinkani ina qabiilkii aynu israa'iil iska baktiya dabkiisa inay sii ogayaan baa la moodaabaa haddaba taasina ma wanaagsana ninka waa inuu idhahaya ay dooranayo wixii ilaahay u qoray dadka ka qaada laakiin qabiil hebelow doorta aniga idiin sharaxane waxaad moodaa wixii dabki aynu baqrinaynaynu baadoon kusii shubaynaynay tahay haddaba ninku waa in aqoontiisa lagu doortaa oo caqligiisa lagu doortaa oo lagu doortaa waxqabadkiisa oo lagu doortaa deganaantiisa miyirqabkiisa wadarinimadiisa intaa waa in loo eega laakiin waa inaan loo eegin yuu yahay iyo maxaa isunahay waa inaan loo eegin aakhira iyo adduunka toona ma wanaagsana maxaynu isunahay inaad ku doorato laakiin diinta iyo wadaniyadiyo dalka siduu ku yahay iyo dadnimada inaad ku doorato diintu way ku ogosha haddii aad ogaato inuu yahay nin diinta ku xidhan oo ilaahay ku xidhan oo dadnimo wanaagsan leh oo dalka u fiican oo nabadda ka shaqeeya markaad ogaato akhriyaaduma way ku wanaagsan tahay inaad doorato laakiin ma fiicna inaad qabiil wax ku doorata sidaa daraaddeed idinkoo baratamaya oo nimba dhinacu ku xunaynayo oo nimba siduu wax ku helayo u ardaayo haddana lafaha gur xarraganaha ka tegin buu yidhi war maanta uma baahnino qabyaaladii dab baasoor kusii shuba dabkii qabiilkaynu baaqtiinaynay wax baasoor kusii shuba dooni maynu waxaan u baahannahay wax nabadgelyadeenna buunbuuriyo raaxiya wax degalaashaheedna aad iyo aad usii raaxiya maanta ka rabshadiiyo wax kala abuura ee doorashadeenna calqalad u keena aqoonsigii ama ictiraafkii nin toogtay igama duwana aniga maanta waxaa laga yaabaa doorashadeenaad siday u dhacdo iyo degaraashaha iyo miyirka ay ku timaada sikii hore in aqoonsigeena daba socdaabeen anugu aaminsanay oo aqoonsigaba maalintaa laynoogu dhawaaqi doono marka dadku arko sidaynu lahay meeshaynu ka nimidna siday tahay sidaa daraaddeed aan ku dadaalno oo aan aad iyo aad ugu dadaalno inaynu si xalaala u tartanno inaynu si miyirqaba u tartanno inaan isu wadanayaa u tartanno isi ilaahay raalli ka yahay aynu wuxuu u tartanno laakiin wax alla diidaya aynaa ku tartamin ilaa qabyaaladii lagu tartamo ilaahay ma ogola wuxuu ilaahay ogol yahay in diintiisa lagu tartamo oo sidii oo dhan barnaamijkeena murtomaan in yar dibi celi barnaamijkeena murto maantuna halkaa inoo joogo lafaha gur xarraganaha ka tegin